السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصومالية وان إذن سلامي ملكستو أتشوكتان وامام الصومالي. الصومالي وحي ترادا رونتها دان للشيغن بانتو ميلنا دتك مقارسيس وامد السيدون سنوحا آنكو ترنين وهايستو. مركن كهلا يا شيخ عبد الرحمن قبل دكوا يتمن شركة أكو صدي ولا مسافري سلم مركا عيا ضاء قبل عيات تبى شر مسج كومن تلقى صقرت وردا مرق عيا ضو حليل هذا النصر نصر محمد I can tell she is in pain قفكو مرك إسقاط نفتي سو حكو صار عن ودب صاركو he can relate قفك بينك كتيرة نصر وحي صامر تيحانون تدبجر أي كومنت يغرد مركا نبك قفك صامر وأركو قفك لو نبكي كدعي وحي كعين يسا بوكتيس وحي كعين يسا وحيكو صامر نصر هدبا نصر كأي قرطي أيان يدين شيء يعني جيست بشر مسج كي تدبا ده مسج بعند يدين آخرين أيهاي دجيست مركا أنا يدين لاحظ ليانا بي أتيش عراني ديو كشيء هاور يوتيوب كأعلي مي وحنا يقف أسقط دب سامرة وحنا يقف إلمو أسقط لي دب سامرة وحنا نكاد ليه ووح أنا جن السامرة إلما هيك قيب توأوينه كلام غني إن السامرة أنا الربو هو يكست إيه أبكست إلمو هذا إن السام كد عن دقيست هذا بقى قبرنا نصر مسج كوجوري وحيتري It's so painful to watch. Wahan Malafir Sankar. What message could you read? Wahan Hanum Balan. Wahan Lamafir Sankar. You know why? Yale Tabat. Why can't I hear this? We hear a yellow song, Marie. A yahor Imani. Again. مسجك لبعض قرطي وحيتر السيدي هو يدعس درباحو قوما يدع لوغل دالي كره سيدي هو يدعس قوما يدع درباحو لوغل دالي كره ويحناقد ويحناقد حنونك ايات عبطي نمشور هدي اي هو يدعس ميلكو ابتي اما قدو داي إن دابر توضي إنه صوت طبعاً لا سدد الباح اللي قد تلكره قميضة قميضة قبل داس أيد هذا الشيء ستيل ونستح ونصر قفك عاد ليه سر محمد قرال كذا قفك قرنا يا إنجليش يا سومالي وقوك عاد ليه سه نكاء قبل دك بس ديكو ترتاه دقيستا هذا الكن وحان إذا كلا هذلي جوا وحان هري إذا كلا هذلي أرنت كتم بي سنة end of the this message لقيست لمات كيس لقيست وحان إذا كلا هذلي يدك أفهميسين هو يداس وإن لحيرو أي ترى مسج كي إذا كلا كل بدوية أي قدرت مسج كي عدد ربطي إنها دوغاتو تك كبدام أرن كيادو لما كهات لي هذا دوقاتا وحكا سوقري عبد الرحمن شيخ عبد كرين قبل أي ريدو كفصدو إلا ما كو ناكتب الشينا مسافر صوتر والي وعيب وين أن نسافريو ومرايكا من يابل سلوكو كفصدي أيه قبل أرن كهات ليسا لقي استهدبا قبل أرن كيادو لقي استقف والبقو المدل لنونا لسعو هو يداس نافكا للبضنا مركا اي قريسه she wanted to
something she wanna in a wax samiso. Lakin Wamakamakarta only a word they markaisa waita in a court. Wahaiter Na Allah Soma, Na Allah Somali Kuya Wahakunti, lower than high. Dadkal, murder, freebiste, eh, Kabil, and Kugger of Tagan. Weya Waitri Na Allah Somali Kuya Wahakunti Nagawad and lower than high, Wahakunti lower than high. Dadkal. Your marker, or we had that cadilla, rabista, or had that cock of soda. Eh, Kabil, coo and coo, I win again. We yet. Okay. Message can get my attention and Aunt Rabo. Get to gain in an is a lower dago, or Aunt Rabo, a rota in at the gaze a tint against. Whiter, ah, chir hanoon. Chirhanun na Allah kugu yal kaso kale well guba she is in pain hanun baaya keligeed bay nervous kurgo kutan hadaba masadka aan idin la wadaagayo oo attention kayga qabtay oo Nasra Maxamed leh dhageysta qof kasto oo Soomaali nin iyo naago pay attention waxa diinta waxaan diintoodaba uga baxay weeyaan ayay tiri waa waxas waxaan diintoodaba uga baxay maalin horan idin kala hadlay warba Mareykanka gabadh yar jaamacad dhigata ayaa isoo wacday waan idin sheegay waxay ii sheegtay arruur badan inay diinta ka baxayso qaarna ay ka baxeen waxaan idin ku iri haddaad rabtiin Nasra Maxamed gal 17 jirka Sheikh Cabdiraxmaan kubsaday iyo hooyada adduunka u xumeyd halkaas ay ku soo qortay komatiga gabadha yarta ah she is in pain hanuun baaya qof aan hanuunka soo marin cannot relate to her ma fahmi karo mana garan karo qofka aan hanuun iyo dhib soo marin maba garan kartid ba waxaan ku soo marin You cannot relate to that. I can relate to her. So the butcher of Kaledwin, I am Nasra Maxamed, message socket. Nasr YouTube kia the beach kia than Fury. We have got a gospel. Gospel key. Nin yanagmada wa o gospel key. Akrinaya, ayakutra. نصر وعلمير ودبتودي وقف لغيستنواي إلماها مركا آن لدلس لدغيسن مركا او دبكو دعون لدغيسن مركا قفكا وين لقيميو او إساق الله يسو مركا والهادل الله آمس عبوهيان marka la abuuriyo una dibkiisa ka heli karin marka isagoo yar la soo dilay la soo kufsaday la soo farxumay dadkii difaaci lahaana ay raali ka noqdaan waa sida Aisha maanta taagan oo shaati buluuga intu soo xirtay oo xaragoonayo in dadkii daam dad ugu xigay aanu jeelka imanad aragtin oo saa iska siinayo Unu gayari, ma fahmayo the difference religion and the culture. Unu gayari, ma fahmayo waxa u dhaxeeya dhaqanka iyo diinta islaamka. Marka uu helo qof dhageysanaya. Marka uu helo qof caawinaya. Marka uu helo qof aaminayo. Kaas ayuu aadaya. دينتا المهيري دينتا
maanta wuxuu ka fakarayaa marka uu seef helo, marka uu seef yahay, marka uu nolol helo. Laakiin marka naftiisu aan seef tahay, murka murug iyo cil dadkiisii soo mariyeen, oo dadkii islaamka ahaa oo dad u xigay dhibeen, sida caaisha iyo caaisha ehelkeeda oo kaleet, sida batraan gabadha yaree ninku kubsanayay, marka sheekhi ilmaha difaac ilaahay adimaya kufsanayo, marka tolkii u xigay kufsanayo, marka adeerka hooyada qabay kufsanayo, marka uu abtigu kufsanayo, marka la dilayo, marka markay damcda inay sheegta la leeyahay shib afkaaga xir waa ceeb. Staadaha islaamis diinta islaamku ma noocaasa? Ilmaha yari malaha the division between religion and a culture doesn't have that thinking. Cunugu ma haysto maskaxdii kala saaraysay culture iyo diinta, ama knowledge-ku ku ogaanayay diinta kufsi ma ogola, faraxumayn ma ogola, dil ma ogola. Diinteennu waa nasteex. Cunuga xaqiisaa la sii, hooyada xaqeedaa la sii, aabaha xaqiisaa la sii. It's a messed up Somali culture. That way, asa wajalli Ethiopia u rogin, Kenyana u rabin, because arurta luguma kufsado, because qabiil luguma difaaco qofka xun, because ilmaha afka lama xiro. Quubaba halkii lagu galay cawka hurudaaye, caruurtu ay kalaysaa, ninkii caana baas dhame nasteexo. Anasro Nasra Maxamed habo, I'm really sorry. I listen to you and I can feel your pain and I can relate to you. That why I'm speaking out without fear. Please habo soo contact gare, soo contact gare. Please habo rir soo contact gare. Telefoonkayga bejkaaga kugu soo diray, haddana waa kugu soo diraya. Please habo soo contact gare wherever you are in this world. Waan ku maqlay qoraalka 7 jeer aad ii soo qortay, waan ku maqlay, waan ku dhegaystay. I feel your pain and thank you very much in ila share guys. That's why I'm speaking out something Somali ina ka hadlin. I promise you I will fight until end of my life. I will fight the right of a child and a woman. Somalian culture, let us down. Allah subhanahu wa ta'ala doesn't let us down. Didn't Islam can let us down. What let us now down is the Somali culture and the Somali man. I'm really sorry. I hear you. Please have contact to me. Please contact me. I'm not blaming you. I'm not asking you why you did what you did. You're not alone. Will millions of Somali children who've been molested, who've been raped. There is a million of us. You're not alone. I can see your pain. I've been there. Please have a contact to me. Thank you. Raga Soomaaliyeed, haddaad aabbatihiin iyo haddaad walaaltihiin, please gacmihiin iyo farjigiina kontrool. Damajka aad u geysanaysaan ilma yar, haddaad dhimatihiin xitaa
ميل ما آدي نكينا دي هركي صدحات و 1993-1994 يقول سيقوري I'll never forget وقوتوس إما أنا كفصنتوس لكن it was ready إنا كفصدو intu isku kaylamaan iyo dharka iska dhigay dharkay dhan iga soo feeyday ayuu ugu ayuu rabay inuu kufsado ilaahay asaa wajal ayaa itusi padder soo maney ofta hudu dhanka ta chance da absi da argaga da night nake long time but it ka kuma ku dhintay todobada cadaabada la hagili As 12 years old. As I was at Abtumarku Irada, 28 years old. Da Freydnan Absida. I argagah. Wallahi Allah kukudarte. It's a something nightmare. Habeen wulbo. Anku sehdo. Anku sotos. Qofka marka lamallaste gareyo. Ola reib gareyo. It's a permanent damage. We're damaged forever. And we'll not add any. Man. We'll show him what I'm talking about. Because. Y'all are going to be here. We're going to Arab to him. We're going to go to the world. We're going to go to the world. We're going to وداور إنسان عش عايشه سدوا حرقانه وحوقار ليه كاس أو ميرن أيه نقول أحجر وشباب ودلينجر وقروح بدي سويس كسينة ودركيس جايل معنا وحكله يا إسكول بنان ينكي قبرنا وضوك بسند وحكله يا عش ونحر حرنا والرد يا ضحر حرام معنا ويمت ودرس كيس وأول عشي سوك Well, mother, I say you. Then, Oyen, it is the Sakir Lord, if you will, you govern. And to Oyel, if you. إن أي قالا نقبس طماني نوغروني كان هذا قالا نايسط وفنا نلما لكر وفنا وحنا بيا لكر إلما يقف كيسا وطابت فور أبا لايف كيسا باي شام بدالو نجينا يا ريبيستا عايش وحصد عني ما كاسد عيالي What did I say? What did I say? Why not artists? Why Muslim? Why so bad? Why do I know that? Why do I hear that? Tell me, how can I go for Canada? I have a ballon who called one in the barrier, Canada, North America, Europe. Child in molester mesha at ku aragta ilma diban mesha at ku aragta kufsi mesha at ku aragta please iso sheeg telephone key was 780-370-8883 telephone ka igala soo xariira 78 ever 78 ever 78 WhatsApp ملك استاد دونك وادي كسوي ذكرتا إلى هيفان بلن أقو قاضي إن أنا كهر you my guys think I'm just Somali lady making money in a YouTube I'm something else that you don't know حلاقي يا باي نادو ملاني سين إن أنا هاي خبر Somali YouTube بس كفر إذا هذا الكائن بدن برد يكون علي ما إيه أما مرتين بحاول حكوين بانا
nin ayaa youtube-ka iga soo tareetan garayna qof baa iga soo tareetan garayna kayskiisa hadda lagu daba jira qofka aniga wuu disagree garayn kara hadduu rabana wuu caayi karaa laakiin the minute someone threatened me already RCMP waa haysta information kiis yurub iyo north america qofka soomaaliga a ku noolo wadda sharci lahow ha isku dayin inaad tareetan iisoo qorto the minute tareetan aad iisoo qorto waddanka adduunka ugu technologiga wanaagsan ugu dowladda wanaagsan baan ku noolaa un ka mid ah you're gonna be in a biggest trouble also I am something else that you don't know youtubekayga waxyaaba badan baan idin sheeg sheega I did this qofkan aan sidan yeelay wiilkaygaan sidan yeelay dow you don't know aanma doonayo inaan idinla sheer garayo reed umay hadda inaan idinla sheer garayo qof walbo dhaar youtubekayga ha ku dhaaran hana ku qorin haddaad joogto waddan safe ah waddan western world haddaad ku nooshahay oo saftigooda isku xiran yahay tareetan ha ku qorin I know what I'm doing waan ogahay waxa aan samaynayo waan ogahay shaqada aan ku hayo aan ku jiro waan bara beergaraysta inaan sameeyo I have a list of Somali child molester iyo women abuser sad it's not what you think don't come my page tareetan dhaar ha ku qor inaad iyo dhaarato dhib aad u fara badan iyo jaal aad u fara badan ayaad ku kasbanaysaa Be careful. Ha isku dayin dhaar youtubekayga inaad kusoo qorto haddii aad kusoo qorto waa lagu dabagelayaa waana lagu xirayaa maxkamad baana lagu geynayaa many years baanaad jeel ku guraysaa aniguna I don't care qabiil soomaaliya 52 sano ma arka adduunka waxaan u nabahay qabiil I don't care aabbahay hadduu ku dhalay ani wiilkan ani dhalay baan daraageento galay jeelgeey waa wiilkayga curad I'm not gonna forgive you somali culture doesn't apply for me somali culture aniga ima apply garaynayo iyo qabiil iyo hadhowti be careful tareetin nim dhaar waad ku soo qortay adna waa lagu guda haddana waa lagu guda jiraa you can disagree aniga waad disagree garayn kartaa waxaad daraasantahay waad ku qori kartaa it's okay haddaad xataa icaydo laakiin the minute aad dhaar ku qorto xataa ama af soomaali ku qor ama english ku qor automatically waa la translate garanaya automatically-na waa lagu soo helaya and you're gonna end up on a big problem so be careful haddii aad western world ku nooshahay europe north america australia youtubekayga dhaar ha ku qori haddaad ku qorto hadhowtii mama soomaali baa kan yeeshay kana xirtay iyo kana yeeshay qofkana loo xiray saasuya no you gonna spend many years in jail aan jaalasha waddankan haddaad lagugu xiro dumar inaad wax yeeshayn habeenay maalin afkee dabada lagaa fulfuul jeelka dhexdiisa kama soo baxay sida waa lagugu dilaya any of you who live western world waad ogsoontii so be careful qof kasta waxaan ka codsanayaa oo ilmo dhiban oo yar og ama qof la soo dhibay og oo soomaaliya I can help oo ku nool meel kasta uu ku nool yahay adduunka I can help wixii tabartayda haddii waddan sharciyada leh uu joogo australia yurubka north america I can help I promise meel kasta oo arrinkaasu ila galo I can fly in a days and can get there let me know any child who's and maxaa ku saaray wadamada aan sharciga ka jirin I will advocate and I will support and will do my best waan u advocate garaynaya waanan u gurmanaya si alla sidaan ku caawin karo diyaara waxaan u ah dadka intaan hadli karin inaan u hadlo intaan isdifaaci karin inaan u hadlo inaan hooyooyinka baraarujiyo inaan naftayda baraarujiyo inaan aabayaasha baraarujiyo in aynu bedelno dhaqankii ahaa hashiig qari qal oo qari dil oo qari kufso oo qari oo qabiilku ku dahna inaan faydo ballantaasaan idinku qaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh